wa markii afraad oo dhaqaatiir u dhalatay wadanka Hindiya ay iimaanayaan isbitaalka weyn ee takhasusiga ah ee Muqdisho oo ku yaala wadada miisaanka dhuxusha agagarka isgoyska Tawfiiq ee magaalada Muqdisho dhaqaatiirtan ayaa waxa ay si gaar ah u qaabilsan yihiin qalinada iyo bedelida lafaha jilbaha iyo silaha waxaana ay halkan ka bilaabeen olole caafimaad oo loogu talagalay dadka iyagu markaasi ka xanuunsan lafaha sinaha iyo sidoo kale jilbaha dad aad u fara badan ayaa soo gaaray isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho kuwaasi oo la kulmay dhaqaatiirtan si gaar ahna loola tacaalayo howlahooda caafimaad Axmed Shiic madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya dhaqaatiirtan soo gaartay magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho Assalaamu calaykum magacay Axmed Cabdulla madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho arabna bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno in ay imaadeen dhaqaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa qalliimada bedelida jilbaha iyo sinaha markii afraad waliba oo saddex marada ka hor imaadeen bulshada aad u badan ay ka faa'iidaysteen maxay bulshadu ka faa'iidayaan qalliimadan wax badan culaysyo badan oo lagu qabay ayay ka faa'iidayaan saad ogtihiinba qalliimada noocaana dalka dibaddiisa ayaa loo aadi jiray dhib badana bulshadu waxay kala kulmi jirtay inay fiisa barosas galayaan haddana ay safar galaan waqti badan ugu bixi jiray qarash badan marka isbitaalka takhasusiga ah ayaa waxa uu qaatay mas-uuliyaddaas in dhaqaatiir dibadda loo aadi jiray in dalka gudihiisa la keeno isbitaalka la keeno ay fuliyaan qalliimadaas sidoo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano oon u sheegno waxaa kaloo imaanaya isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho dhakhtar qaabilsan daaweynta iyo qalliimada kansarka 22 Agoosto sidoo kale ayadana bulshadu inay ogaato ayaan aad rajaynaynaa waa mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa u istaagay si bulshada Soomaaliyeed ay uga marmaan in dalka dibaddiisa ay u aadaan howlo caafimaad waxaana dalka gudihiisa uu keenayaa dhaqaatiirta ajaanibta ah ee dadku inta badan ay u aadaan wadanka dibaddiisa oo qarash fara badani ay kaga bixi jirtay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah